بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله كل فرقي بقول يصدق يا لوات سناد إجراه وسيردا جمهورية السومالي للان وما أنت طبعا كي بشي كبار لو كنوا يفرق لواتن كقب صومي حلو تمد حتوية جمهورية السومالي للان كل فرقي جالس هو قدومي مدحينا السومالي الآن مدن مصبي عبدي وكنوا وهلين يمدحينك حيان كقرن كا مدن عبد الرحمن

laga soo bilaabo kun iyo siddeed boqol iyo afar iyo siddeetankii ilaa uh, kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii oo ah muddo toddobaatan iyo lix sano ah waxayna ahayd jamhuuriyadda somalilan al dalkii toddobiyo tobnaad ee qaaradda africa ee xornimadiisa qaatay lix iyo labaatankii juune kun iyo sagaal boqol iyo lixdanki somaliland markii ay xornimada qaadatay waxay ahayd waddan leh xuduudo caalami ah dowlad dastuur iyo baarlamaan oo loo aqoonsan yahay sida dowladaha kale ee xornimada qaatay loo aqoonsanaa doonistii shantii soomaaliyeed ee somaali weyn ayuu ka dhashay midoogii aan sharciga ku dhisnayn ee somalilan iyo soomaaliya julaai kowdeedii kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii somalilan iyo shacabkeedu isla markiiba waxay ka biya diideen hanaankii midowga oo baal maray xeerkii midowga actofe union kaasoo labada dhinac ay ahayd in laysu keeno iyada oo xeerkii somalilandna la tuuray xeerkii soomaaliyana loo codeeyey isla maalintaaba sidaa aawadeed waxaa aqlabiyadda shacabka jamhuuriyadda somalilan ay diideen oo afti ku diideen aftidii la qaaday kun iyo sagaal boqol iyo koob iyo lixdankii oo ay shacabka reer somalilan majoritygooda aada u badni ay ka soo hor jeesteen

kun iyo sagaal boqol iyo sideed iyo siddeetankii waxaa somalilan lagu dilay konton kun oo qof oo rayd a waxaana la dumiyey oo la baabi'iyey wixii ay dhisteen ee hanti ahayd miyi iyo magaalaba waxaa barakacay oo dhulkoodii ka qaxay dad ka badan hal milyan oo qof oo noqday qaxoonti kaasoo ay ka markhaati kacday warbixinna ka soo saartay qaramada midoobey xasuuqaas iyo dhibaatooyinkaa hacabka loo geystay kun iyo abo un iyo di auuqaas iyo dhibaatooyinkaas madaxda soomaaliya oo iyaguna ay qireen isomalilan xasuuqaasuu ka dhacay o ay dowladihii somaaliya geysteen burburka iyo dhibaatooyinka hacabka somalilan loo geystay kadib waxaa ummadda somalilan ay hogaaminayaan madaxda dhaqanka waxgaradka siyaasiyiinta iyo culimmadu waxay go-aansadeen inay la soo noqdaan xornimadoodii shirkii burco siddeed iyo tobankii mey kun iyo sagaal boqol iyo koob iyo sagaashankii markaas ayaana ugu dambeysay in soomaaliya ay ka taliso meel ka mid a dhulka somalilan sida bulshada caalamku ka warqabto somaliland marna qayb kamay ahayn dhammaan dowladihii ay dhisteen soomaaliya saddex iyo soddonkii sannadood ee lasoo dhaafay ee u dambeeyey sidoo kale somaliland marna qayb kamay noqonin dastuurradii iyo shuruucdii ay sameysteen kuwaasoo ku koobnaa shantooda maamul goboleed iyo dowladdooda gooni ustaagga somalilan shirweynihii kun iyo sagaal boqolyo kob iyo sagaashankii lagu go'aamiyey waxaa mar labaad shacabka somalilan uu ku ayiday aftidii dadweyne ee dastuurka jamhuuiyadda somalilan loogu codeeyey boqol kiiba toddobiyo sagaashan ay ku aqbaleen koob iyo soddonkii may labo kun iyo koodii haddaba lasoo noqoshada madax bannaanida somalilan waxa ay waafaqsan tahay axdiga africa kaasoo ay africa isku raacday aasaaskii midooda africa kun iyo sagaal boqol iyo saddex iyo lixdankii oo dhigayey inaan xuduudihii myhgumaystuhu ka tegey aan waxba laga bedelin somalilandna sida ay cid welibo og tahay beesha caalamkuna ay og tahay waxa weeyaanay ku fadhidaa xuduudihii uo gumaysuhu ka tegey sida aawadeed waxay waafaqsan tahay sharciga midooga africa sidoo kale arrintaas waxaa ka marakacay gudiguddidai xaqiiqi raadinta ahayd ee midooda africa ay u soo direen jamhuuriyadda somalilan labadii kun iyo shantii guddidaa xaqiiqiraadinta uu hoggaaminayey guddoomiye ku-xigeenkii midooda africa guddidaa xaqiiqiraadintu waxa ay qireen sida warbixintooda ku cad in somalilan waafaqsan tahay axdigii ilaalinta xuduudaha gumeysiga arica waxaanay soo jeediyeen in la aqoonsado jamhuuriyadda somalilan somalilan waxay kaloo buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa waddan madax bannaan oo xor ah shuruudahaas oo ku cad axdiga caalamku isku raacay ee montevideo convention la yidhaahdo kaasoo a adduunyada isku raacday qun iyo sagaal boqol iyo saddex iyo soddonkii dhammaan afarta shuruudood ee dowlad lagu noqdo ee axdigaa ku qoran somalilan way waafaqsan tah haddaba golaha wasiiradu isagoo ka duulaya arrimaha korka xusan waxa uu go-aamiyey kow jamhuuriyadda somalilan iyadoo ka duuleysa madax banaanideeda dhuleed badeed iyo cireed waxa ay heshiisyo u geli kartaa سوى فقصن دستور كشمورية السومالي لان قطب كيس الله بيطبناد فرق دي سدحات هي سوى فقصن شروطها عالمي, عالمي جاب هي حرك عالمي جاب السومالي لان هرنا وحي هشيس يقولك الشيء هي دع عالمية هي وضمة بدن وأي كم laba sida uu dhigayo dastuurka jamhuuriyadda somalilan qodobkiisa tobnaad farqaddiisa afraad jamhuuriyadda somalilan waxay ku dadaalaysaa in colaaddii raagtay ee dalalka geeska afrika dhex oo la jirtay lagu beddelo isafgarad iyo isku soo dhowaansho saddex ogolaanshaha iyo kiraynta صار اللي جا ده أيضا ما ده إيبادد، ما هم يدكوا عصوب دار الك جزء كافريكا، أيوه حاله والدمار إريتريا، تشبوتي، سوماليلان، كينيا هي ايه الصوماليا، هيش جيسي ده أي توريد لان جشعي أما إجليس أنا، كواسو حبك جمد دو أفر، سيدا كعد heshiisi heshiiskiis afgarad ee kowdii bishii koobaad laba kun iyo afar iyo labaatan ay kala sixiixdeen labada dowladood jamhuuriyadda somalilan iyo jamhuuriyadda federaalka etoobiya waxaay somaliland kiraysay ama kiraynaysaa saldhig ciidan navil base iyada oo etoobiyana ay aqoonsaneyso jamhuuriyadda somalilan saldhiggaasi ciidan maaha siin iyo iib midna sida ay brobaganda ku baahinayaan dadka somalilan jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda ka soo horjeeda ee waa kiro mudocayiman oo waafaqsan habraaca habraaca heshiisyada caalamiga ah ee saldhigyada ciidamada heshiiskaas oo marka si rasmiya loo kala saxeixdo la marin doono golayaasha sharci dejinta الجمهورية الصومالية لان الجمهورية الصومالية لان شن الجمهورية الصومالية لم تدي أي شرتي الجمهورية الصومالية لم تدي أي وحى وحى يحصل الشيء أما أنك جودها دل كده بضة عركة يبرج بقى كلام وحى يقابك قاعدة سجدة أما أنك جبلك أوردن gaar ahaan dalalka jaarka ah lix xukuumadda jamhuuriyadda somalilan waxay dalalka caalamka ugu baaqaysaa inay aqoonsadaan qarannimada jamhuuriyadda somalilan aqoonsigaas oo guul istaraateijiyadeed iyo mid nabadgelyoba u keenaya guud ahaan caalamka gaar ahaanna gobolka geeska africa jamhuuriyadda somalilan waxay beesha caalamka ka codsanaysaa inay gacan ku siiyaan adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida jamhuuriyadda somalilan taasi oo haddii ay wiiqanto saameyn ku yeelanaysa mandaqadda geeska africa iyo gobolka dhammaantiin waxaanay beesha caalamka ugu baaqaysaa jamhuuriyadda somalilan inay dowladda soomaaliya ku cadaadiyaan inay joojiso colaadaha ay ka aloosayso geeska africa oo markii horeba dhibaatooyin iyo colaado la cer ceirayay ieed xukuumadda somalilan waxay beesha caalamka ku wargelineysaa inay dowladda soomaaliya ay ka baxday dhammaan heshiisyadii ay la gashay somalilan kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in la iska kaashado wixii nabadgelyada wax yeelaya lagana fogaado hadallada abuuri kara nac iyo kala fogaan isla markaana heshiisyada ay ka mid ahaayeen hawada in la wado maamulo eir sbaceka heshiisyadaas iyo kuwo kale oo badan oo beesha caalamku marag iyo markhaati ka ahayd x dowladda soomaaliya waxay uga baxday سي بدرة، سعال، سيدة دكوا هذا الذي دي أي شيء دي إن واحدة الصومالية، وحيفرّي بجوا بقى ودرين، كوه هارجج حسيده، سي أي فلان امن درّو، وقفوا ليا شو مريد الصمال، هذا لا أسو حاكمي ده، إم وسيركو ده، ريم بدو. ulahaa shabaab iyo ururada argixisada waxaa ka xun somalilan waana in weeraro lagu qaadaa madaxda soomaaliya waxa ay xoqayeen arrimo diimeed iyago oo kicinayey dadweynaha oo ay lahaayeen haddii saldhigga etoobiya ah loo siiyo dadka waa la gaalaysiinayaa iyagoo ay soomaaliya ay saldhigyo badan ay ku leeyihiin etoobiya iyo dalal kaleba cid la gaalaysiiyeyna aanay jirin isla markaana ay etoobiya ku nool yihiin muslimiin aada iyo aada u badan oo ay ku jiraan soomaalida etoobiya toban haddaba marka la dhegaysto doodaha iyo muranka soomaaliya ay kaga soo hor jeedaan saldhigga badda ee etoobiya

yo toban dowladda soomaaliya waxaanu u sheegaynaa inay joojiso marin habaabinta shacabka soomaaliya iyo durbaanka colaadeed ee ay garaacayso iyo dhiirigelinta iyo abaabulka ururada xag jidka ah labyo toban ugu dambeyntii jamhuuriyadda somalilan shacab iyo dowladba wax gorgortan ah ka geli maayaan qarannimadeeda sidoo kale waxaa qarannimada jamhuuriyadda somalilan shacab iyo dowladba ay diyaaru yihiin inay naf iyo maalba u huraan madax banaanadeeda dhuleed badeed iyo cireedba saddex iyo toban shacabi weynaha jamhuuriyadda somalilan waxaa xukuumaddu ku bogaadinaysaa sida ay heeganka ugu jiraan difaaca qaranka xukuumaddu وحي شعر كهود يرجع ليسا سلام أنا أي فريسة إن النف يأدن يأف يأدن بها يكون دفاع عن غرني ماذا تمرد السماء الآن سلام ركان كيف يتجنب هذا هذا الله ذكر سوي يديه دولة الصومالية يعيد كستو عدو كوا تمرد السماء الآن يغرني ماذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله